وعلي حسن علي وحنكس على ورباهين الرسالة سيدا أقنا هاي سفر كمدحوينها وحاقب كأها تليها نبص جدا يوسير قاشان لقا ما واحد جري هجيسي سجارة وقلا أيين عجرو لباس شخصي كسعودي وسيارة قاشان لقا يو تلس كنا بص جدا مسيك لو حاجرو سفر كبيسة يقايب كأها ين لبدو واحد شراء إن إسكاشك أنا دين شقي ولا بدو وطن كده حياة وحيالها وكوقة ما وحاكم ذا أمنجا جناسجا نقالها يوم أرماه برشاد التعليم توي كم تهاي مركب وفتي جو أرماها أنكوس أو شيء وأملي جو جوه الرئي يوم بيكمل هاي إن كتيب قادة شيء إن أفي إن سنة أجن هاي إن وحاجر تي قرار السوري جاي بره برشاد يقار كم يربهين تجده هاي تبين هاي إن الحريرة إن هالشيء سي جلا هاي إن لبدو ده شيء شخصي أو جلا هاي إن أنتاس محاكو بين إنسان شخصي هالشيء وما بقولي كلام بقى الشيء كم ما جع دولة الفدرال كالصومالية بالجو جليا wixii heshiis laga leeyna anaga idin la wadaageyna haday jiraan waataafayna oo maasan tahay magacaygu waa Abdikareem Cali Aadan Soomaali Cable ka socdo laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo labada su'aalna waxay kala yihiin safarka madaxweynaha ka madax banaan yihiin su'aashka koowaad waxay dhahaysaa maanta kaliya ilaa iyo dhowr qarax ayaa waxay ka dhacday shabeelaha hoose iyo magaalada Muqdisho ba marka maadaama madaxweynuhu inta badan waayahan safar galay maxaa wax looga qabalayaa amniga dalka mid koobaad waaye mid labaadna waxay tahay dawladda Soomaaliya maxay kala socotaa dhaqdhaqaaqa iyo dagaalada ka socda ee xuduudka Soomaaliga ama Soomaalida Itoobiya dawladda Soomaalida dawladda aad baad ma santahay in dhaqdhaqaaqyadan soo cusboonaaday ee shabaabku waxay calaamad u yihiin cabsida ka gashay qorshaha cusub ee dawladda iyadu ay doonaysay inay shabaabka uga sifeeyso wadanka een taa arinta kale aad sheegtay ee duulanka dawlad deegaanka aad sheegtayna firxadkii iyo kala oradkii xageen galaadii ba halka la gashay badmaadsan tahay haye waya een afeyno ma santahay magacaygu Cabdiftaax Muumin waxaan ka tirsanahay telefishinka 5 Somali TV een shirkii jiraayay haddii ugu dambeeyay kii ka sii dambeeyay su'aal waxa jirta aan ku weydiiyay qorshaha amni ee madaxweynuhu waxa ugu digsan gobolada go'doonsan ee intooda ugu badan ee qaarkoodna abaaru ay saameeyeen jawaabta ISIS waxay ahayd in gudiga amniga aad la hortagi doonto jawaab saxna aad ka keen doonto ama ayaga ku dhoocita aad keen doonto sidoo kale waxaa jirta su'aalo dhowr arrimaha amniga markii wax laga weydiiyay saraakiisha amniga qusaysa aad keen doontid ilaa imika maxaa hortaagan inaad keento arinta gudiga amniga hadii aad hortagtayna maxaa ka hortaagan ama jawaabti kuu soo baxda ama ay ku siiyeen maxay Cabdiftaax aad baad walaal u mahadsantahay horta marka koowaad shirka iyagan jira ay wuxuu ku saabsan yahay saddexdii mowduuc aan idin kala hadlay labada safar ee madaxweynaha iyo kulankii madaxa USAID marka waxaan jeclaan lahaa su'aashaadu inay ku koobnaato mowduuca aanu ka hadlaynay aad baad u mahadsan arinta amniga waa sidaad sheegtay waan idin kugu maqanahay warbixintii aan idin ka ballan qaaday kulamadii hore insha Allah marka aan warbixinta soo dhameystiro ama aan soo helo wax war idin ku filan oo aan idin la hor iman karana aan idin la hor iman doona insha Allah way hay een mudan afayeene magacaygu waa Bilamire oo ka tirsan TV Gohan Cable waxaa jira warar ay qoreysaa warbaahinta carabta oo ku saabsan in dawladda Masar ay xarumo ciidan ka sameysan Soomaaliya arintaas maxaa ka jira Masar inay xarumo ciidan Soomaaliya ka sameysan ha war waxaa qoreysaa warbaahinta carabta warbaahinta qortay waa tii day waa waajitaa biya warbaahinta carabta qoreysaa magacaygu ma sheegay Al Jazeera bisha July qortay marka maxaa ka jira bisha July ay ku jiraan bisha July ee Soomaaliya July da hadda maxaa ka jira inta waxa kama jira ma sanad afayeen waa maasan tahay magacaygu waa Maxamed Awes Cali waxaan ka tirsanahay warbaahinta mustaqbal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweynaha tan iyo markii la doortay wuxuu u baxay 7 safar oo kala duwan oo dalal kala duwan uu ku tagay dalku ma laha wasiir arrimaha dibadeed baarlamaanka heshiis la horgeeyay ma jirto marka soo lama dhigi karo madaxweynaha heshiisku rabo gala yacni cid la xisaabta ma jirto maadaama dalka uusan lahayn wasiir baarlamaankana aan la horgeeyin heshiis oo madaxweynaha soo saxay walaal safarada madaxweynuhu uu galay oo aad sheegayso waa runtaa way jiraan laakiin waxay ku saabsan yihiin hagaajinta eeg halku dhigi ahaa Soomaaliya heshiiska dunidan heshiis la inta wadane uu tagay madaxweynuhu hadii aad ka warheysay oo dawladda saxufiya tahay waad ka warheysaa dabcan waa wadamadii xiriirka diblomaasiyada ay Soomaaliya la leeyihiin iyo xiriirkii qotada dheera iyo saaxiibtinimo aanu lahayn markaas sidoo ahaa aanay ahayn sidoo ahaan sidii ay haydinu ahaado sida daradeed waxay ahayd xalin toosin dib u soo nooleyn adkayn laakiin hadii ay dhacdaba in heshiis la galo waxay noqon doontaa in
baarlamaankana la horkeeno dadka Soomaaliyeedna lala wadaago laakiin waxa safarka madaxweynuhu inta badan wuxuu ku saabsanaa saaxiibo u sameynta iyo saaxiibadii hore ee Soomaaliyeed sida maalayacniga lagu lumiyay soo celintooda waxaan rabaa iyasan ka usbixin madaxweynaha waxaa jirta wadamo badan oo qalqalka qabay intuu san madaxweynaha naqan koor madaxweynaha hore ahaa afar sano nasiino ku jiray afarta sano nasiinadu uu ku jiray oo madaxweyne kale uu joogay dalka wuxuu aad u taabacsanaa ama u diidanaa wadamo oo madaxweynaha kale xiriir uu la sameeynaayo ama dowladda kale xiriir ay la sameeyneysa wadamadaas xiriirkooda saas walwalka uu qabay markuu madaxweynaha banaanka joogay maanta markuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu naqday oo madaxweyne naqday oo maanta tagay oo heshiis la soo seexanayo heshiiskii aan jirin wasiir arrimaha dowladeed oo goobjoogka ah baarlamaankiina aan ogeyn se ummadda soomaaliyeed arrintaas ugu falcelin kartaa maxamed weysow sidaan kuu sheegay shirka iyaga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay saddexda mawduuc ee aan kuu sheegay su-aashii ahayd madaxweynuhu safarada u galay meeshiis buu ku galaana waa anigii kaaga jawaabay marka haddii ay jiraan su-aalo kale oo aad qabto oo mawaadiicdii aanu ka hadalnay ku saabsan fadlan ila wadaag heshiisaha qalqal jiro oo madaxweynaha soo galay oo lee webiga niil ku saabsan waxyaaba saas oo kale mugdi weli jiro madaxweynihiina aan ka hadlina jira adna si faahfaahsan uga hadlin heshiiska la galay oo mugdi ku jira waa kee arrinta webiga niil masar waxay qoray inay kala hadashay madaxweynaha webiga niil soomaaliya ma maro sidaan warbixinteeda ku jirtay webiga niil wuxuu maraa wadamo badan oo soomaaliya saaxiib daris iyo walaalba ay yihiin waxaanay mowqifka soomaaliya haddaan kugu caddaynaya marka la dhegayso waa in wadamada biyuhu maraan ay si saaxiibtinimo iyo nabadgelyo la uga wada faa'iidaystaan biyaha niilka positionkaygu waa kaa heshiisyada la galay waa kuwe ilatriyaysis lada soo seexday ciidamadiiyaa la soo celinaa inay wax kale kuustugiinaga hadda aanu ka hadlaynay waa labadaa safar iyo kulankii madaxa USAID haddaad su-aalo ka qabto safarada ay weydii mudan afeene magacaygu waa Zakariya Axmed Muuse waxaan su-aashan ku weydiinaya waxay tahay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku aadan biyaha Nayl waa su-aashii aan uga jawaabay maxamed aweys mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waa maadaama biyaha niilku ay maraan wadamo badan oo soomaaliya saaxiib walaal iyo darisba ay yihiin in wadamadaasi si nabadgelyo iyo walaalnimo ay uga faa'iidaystaan biyaha positionkaygu waa halkaa marka soomaaliya masar ma kala hadashay arrimahaasi may kala may hadlo adamaasanta sababii wala hadashan ma jirtay master afeene magacaygu waa maxamed bul waxaan ka socdaa telefishinka universal shirka jiraa'id ee labada madaxweyne ee ku wada qabteen qaahira madaxweynaha dalka masar cabdi fataax al-sisi muuqaalkiisa daqiiqada saddexaad waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta webiga niil ee ka dhaxaysa Ethiopia iyo Masar adna waxa leedahay kama isa wada hadlin marka sidee la isku qabatsiin karaa waxa la isku qabatsiin karaa madaxweynuhu maxamed madaxweynaha Masar uu sheegay in labada asigii dhigiisa ka wada hadleen arrintaas bulbulow walaal waxa la isku waxa lagu qabatsiinaya meesha shirka jaraa'id lagu qabanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu joogay isagu hadalka waxbu kulaha kama noo hadlin arrinta kow labo dowladda Masar consent way qabi kartaa wax ay ka cabanaysaa ama ay ka walwalaysaa way ka hadli kartaa taasi waa arrin iyaga u taala laakiin Soomaaliya sidaan ku sheegay webiga niil Soomaaliyeedna ma maro mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waaniga ku sheegay laakiin haddii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay maxaad ugu jawaabaysaan idinka ta madaxweynaha ag taagnaaba haddii wuxuu wax ka jiraan isaga oran lahaa waa runtii walaalkay laakiin kama hadal madaxweynuhu marka macnaha waxay noqonaysaa inay ka wada hadleen mar hadduu madaxweynaha uu kamay wada hadal kamuu falcelin baan ku yiri kamay wada hadal haddii laga wada hadlay hadalka madaxweynaheena ayay ku jiri lahayd okay marka bulshada yar rumaysan haddii madaxweynaha waddankaasi uu leeyahay waa ka wada hadlayaan madaxweynaheena oo aan ka hadlin madaxweynahaasina dadkiisu la hadlayay kaayaguna dadkayagu la hadlayay kamanu hadlin arrinta madaxweynahaasi aan dhamaysanaysaa insha Allah su-aashaas aa daba socda afyeene afitax sisi madaxweynaha masar waxa uu sheegay sida uu sheegay bulbulba khudbadiisa waxaa ku jirtay in madaxweyne xad sheekh maxamuud ay ka wada hadleen arrimaha biyaxireenka webiga niil isla markaana hore ay golaha ammaanka qaranka ammaanka ay go'aan ugu soo saareen marka hadalkaaga waxay noqonaysaa keyga sax ah warka madaxweynaha dalka masarna sax maahan saas u ogta madaxweynaha jamhuuriyadda adigu soo nin soomaaliya ma tihid wariye soomaaliya soo ma tihid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya shirka jaraa'id wuu taagnaa wuu hadlay hadalkiisiina
نيل يوحى شيء سنة لغمة أنا جو ريال بان هاي وأنا تحرعنا تحرعي أنا جاك هذا شو أبي ماشي شو أبي كل هذا لا صح أه مدحوينها ذلك مصر نبين بوش شو جاي ساس وابر قد بده مدة جست وان فدي مركو هاللي حتى قد بده جست وكجرت إنك هذا هاللي استجى هذا الكيس هو كجرت سيدات شيء جيسو لكن مدحوينها هي وكم هو هذا وحان إذا كذا شو أبي أمام بسويش كيس يدين عدينا ينا ومدحوينها هنا هيا هيا سؤال مهرسيني هاد بعد ما سنتين شركة هرمو تيليكوم وحي معاميش هذا أسميسة قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكار كاكو هذا الكيادي كأنفع بلاس xirmada cusub ee 28% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha